أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوا دا برنامج كيني وحبر الشدا أها إيه مركاسي آن كسو قدن جرني هاد إيجير أردي دا مركاسي أي أغفا إذستو إن أي مركا آت أي أبرتان كميوتر كا برنامج كا وحا إذن سورة قليسو قدن تيسا أكاديمية دا أكمل وحا إذن سو قدن آيو أنيو أستاذ نور يوسف عبد الله كرامة سيكشن كسيدة حيطونات وحا المركا كاها لدونا introduction to excel in aan markaas isbarno excel waxa la jeedo iyo waxyaabaha markaas ardaygu anfacaayo kaasoo markaas ah barnaamij aad u muhiimsan qaybtaana waxaan ku soo qaadan doonaa in aan markaas excel ka introduction ku sameeyno sidoo kale in aan markaas excel ka shaashadiisa ama muqaal ahaantiisa yaan wax badan aan markaas iska tusno waa anigu ah ustaad nuur yusuf abdullahi karama oo mar labaad idinku soo dhaweynaya akadeemiyada Akmel iyo waliba barnaamijka waxbarashada ee ah Excel 2007. A'uudhu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillaahir rahmaanir rahiim. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Mar labaad ku soo dhawaada barnaamijkeena aha Office 2007 aan markaas ugu talagalnay in ardaydu ay ka faa'iideystaan barnaamijka waxa markaas idin soo gudbinaya akadeemiyada Akmal aad markaas had ii jeer ugu barateen in ay ardayda markaas ay siiyaan barnaamijyo aad u muhiimsan isla markaasna ay ka faa'iideystaan goob walba ay joogaan waxaan markaa ku hormareynaa sida loo soo kiciyo barnaamijka Excel marka ugu horeeyso iyo waxa aad sameeyaysid sida aad hore u soo baratay waxa jiray dariiqyo aad u farabadan aad markaa ku soo kicin jirtay barnaamijyada aad isticmaalaysay gaar ahaan sectionadii markaas ka horeeyay sectionka kan aan markaa ku soo qaadanay waa 2007 isla dariiqii aad hore u soo baratay ee aad markaas u soo kicinaysa Excel 2007 tusaale ahaan haddii aan markaas ka bixiyo marka hore waxaan aadeynaa start button ka marka aan click siyo kadib waxaan markaas tagayaa all programs marka aan aado waxaan marka raadinayaa Microsoft Office 2007 sida darteeda folder markaas Microsoft Office aan raadi sida kan Microsoft Office kadib waxaan ka doornayaa Excel 2007 sida aad u jeedid marka aan Excel 2007 click siyo waxa markaas isoo kacaya barnaamijkii ahaa Excel 2007 sida hadda markaasi hortaada uu markaa ka muuqdo okay iska xir waxa kale oo markaasi si sahlan oo fudud aan ugu soo kicin karnaa barnaamijka Excel adigoo markaasi isticmaalaya keypadka ayaad waxaad qabanaysaa start menu key ama markaasi furaha Windows signka loo yaqaano ayaad qabanaysaa waxaad markaasi la qabanaysaa xarafka R ama ra sida u taqaanid ee keypadka labadaas marka isla qabato waxa ku soo baxaya run dialog box oo markaas loo yaqaan run sida darteeda meesha ku qoran tahay open gaar ahaan text fieldiga oo open ta horteeda ah ee waxaan qoraya excel sida hadda aan qoray oo kale waxa leedahay excel excel kadibna waxa leedahay okay intaas marka aad sameysid waxaad arkaysaa mar labaad in markaas excel ka dariiq kale aan ku soo kicinay oo aad ugu sahlan dariiqii hadda aan isticmaalnay dhowr dariiq ayaad arki kartaa laakiin dariiqadan ayaad markaas ugu sahlan inaad Excel ka ku soo kicisid sida darteeda dariiqa aan isticmaalnay waa labadan dariiq marka Excel ka uu soo kacana waxaad arkaysaa shaashadiisa ama screen-ka ugu horeeya ee markaas Excel ka hor inta aanan screen-ka ugu horeeya Excel aan wax badan ka sharxin barnaamijka Excel waxyaabaha markaasi ugu garto ama uu caanka ku yahay aan hal mar markaasi isku sheegno macdalika waxyaabaha markaasi Excel-ka sida aan ugu soo faahfaahinay waa aan markaas u faahfaahin doono Excel-ka iyo waxyaabaha markaasi uu leeyahay barnaamijka Excel marka aad soo kicisid first waxa markaasi loo yaqaanaa barnaamijka workbook wax la yiraahdo wuxuu leeyahay waa buugaas oo markaasi lagu magacaabo workbook oo ah buugga markaasi shaqada buugga markaasi Excel-ka uu leeyahay each book wuxuu markaasi u yeelanayaa wax la yiraahdo worksheet kaas oo markaasi ah sheet oo loogu talagalay in markaasi aad ku shaqeysid sida darteeda barnaamijka Excel waxaan leenahay waa barnaamij markaasi ku dhisan wax loo yaqaano spreadsheet anigoo markaasi raacayna worksheetada uu markaasi ku dhisan yahay spreadsheet barnaamijkan waxa loogu bixiyay wuxuu yahay waxaad arkaysaa xariiqamo oo markaasi sida buugaagta xisaabaadka oo kale u sameysan
sidaa darteeda xariiqmadan marka aragtid waxaad marka fahmaysaa in excelka uu markaas yahay spreadsheet. Okay, spreadsheetka wuxuu markaas ka kooban yahay waxa loo yaqaano columns iyo waxa loo yaqaano rows. Columns waxa la yiraahdaa inta hadda aan calaamaynayo kuwa markaas qaabkaas u taagan oo kor ay kaga qoran tahay A B C D, kuwaan waxa markaas loo yaqaanaa column. Spreadsheetka waxa kale oo markaas ka kooban yahay waxa loo yaqaan rows oo hadda sida kuwa aan calaamayay oo kale waxaan ku calaamaysan 1 2 3 4 5 ilaa ay markaas inta markaas aad arkayso ugu dambeyso. Sidaa darteeda spreadsheetka wuxuu markaas ka koobnaanayaa guud ahaantiisa waxa loo yaqaano columns iyo waxa loo yaqaano rows. Columns oo ah jiiftax joogtax iyo rows oo markaas loo yaqaano jiiftax. Waxaad kale markaas arkaysaa each column iyo each row, column kasta iyo row kasta meesha ay markaas iska kala baraan sida halkan oo kale waxaa markaas loo yaqaanaa ama ka sameysmaya waxa la yiraahdo cell. Cellkaas oo markaas asagana yeelanaya magac markaas gaar u ah ama address gaar u ah oo loo yaqaano cell address ama cell name. Waxaad markaas ka arkaysaa meesha loo yaqaano name box ama cell name box meesha loo yaqaano. Sidaa darteeda halkan waxaan fahmaynaa marka aan taagannahay selka kan waxaan markaasi fahmaynaa in selkan uu markaasi ka dhashay intersection ka dhex abuurmay ama markaasi meel ay iska kala bareen rooga kan oo A ah iyo sorry columnka A ah iyo rooga markaasi 1. Sidaa darteeda selka kan wuxuu yeelanayaa magac ahaan waxa loo yaqaano A1 oo markaasi A-da ka timid column, 1-kan markaas uu ka yimid row. Excel 2007 waxa markaas uu leeyahay markaan ka hadleyno workbook-ga ama worksheet-ka waxa markaas loo yaqaano limitation. Each markaasi worksheet wuxuu markaas yeelanayaa limit columns iyo limit rows oo ah markaas tiro cayiman ama go'an uu markaas yeelanayaa column ah oo joogtax ah iyo tiro go'an oo markaas uu yeelanayo oo loo yaqaano jiiftax. Labadaas tiro marka aan ka hadleyno columns-ka waxay markaasi ay ku egyihiin ilaa iyo markaasi laga gaaro 16384 oo columns ah ama joogtax ah ay markaasi ka bilaabanayaan ilaa iyo laga gaaro XFD oo markaasi halkan ah. Waxaa kaloo markaasi jira rowiska ama jiiftaxa uu excelka yeelanayo waxaa markaasi uu ku ekaanayaa waa 1,048,576 oo markaasi rowis ah ama jiiftax ah, kaasoo markaasi uu kasoo bilaabanayo 1 ilaa iyo markaas uu ka gaarayo inta hadda aan soo sheegnay tiro ahaan. Intaasoo idil waxay markaasi ay ka kooban tahay dhammaan excel worksheet, each workbook ama each worksheet aad excelka kusoo darsato intaas ayaad helaysaa. Buug kasta ee excelka markaasi wuxuu ka kooban yahay wax aan hore usoo sheegnay wax loo yaqaano worksheet, kaasoo markaasi sida difaltiga ah buug kasta excelka uu yeelanayo 3 worksheet tabisku loo yaqaano oo markaasi worksheet 1, worksheet 2, worksheet 3 sida hadda aad ujeediin. Limit number-ka each workbook oo markaasi uu yeelanayo worksheet ahaan waxay markaa ku xiran tahay inta aad ka isticmaasho oo ah columns iyo rows oo markaasi la isku dhuftay. Excel 2007 uu markaasi leeyahay compatibility-ga aan hore ugu soo hadalnay oo aan ku soo aragnay Word 2007 oo ah in markaasi ay is support gareyn karaan Word 2003 iyo Word 2007. Excelka sumudda ama calaamada lagu aqoonsado waxaa markaasi loo yaqaanaa dot XLSX oo markaasi Excel 2007 lagu aqoonsado. Barnaamijkan sida ay ka muuqato qaab ahaantiisa iyo weliba sida aan hore usoo sheegnay aan ugu magac darnay wax loo yaqaano spreadsheet ayaa waxaa loogu talagalay intiisa badan in markaasi lagu isticmaalo waxyaabaha xisaabaadka loo yaqaano oo aad iyo aad markaasi uu kuu saboot gareyn karo inaad ku isticmaashid xisaab nooc walba aad adiga markaasi danaynaysid iyo wax walba oo markaasi ku saabsan xisaabaadka iyo wixii markaasi la midka ah ayaad waxaad ku isticmaalaysaa barnaamijka Excel, gaar ahaan Excel 2007. Waxaan markaa hadda sii galaynaa Excel overview ahaan inaan markaasi aan idinkugu tuso dhammaan tooliska
iyo waxyaabaha kale ee interface ahaan uu Excelka leeyahay. Sida aad hore u soo aragtay, waa 2007 waxaad ku soo baratay wax loo yaqaano ribbons, waxa kale aad ku soo baratay wax loo yaqaano tabs, dhammaan waa isla mid. Excel 2007 sidoo kale wuxuu leeyahay asigana ribbonki iyo tabiski aad soo aragtay. Okay, ribbonka iyo taabka waxaan ku soo aragnay barnaamijyadii hore aan hor u soo qaadanay, gaar ahaan waa 2007 ayaan waxaan ku soo aragnay ribbonka iyo taabka. Waxyaabaha markaas ay tarayaan, each ribbon wuxuu markaas yeelanayaa taab, each taabna wuxuu markaas yeelanayaa group. Sida aad halkan ugu jeedid, kan waa ribbonka loo yaqaano home, waa taabkiisa waa home tab. Marka aan home tab soo galnayna, waxaan arkaynaa groupka loo yaqaano clipboard group, font group, alignment group, number group, style group, sales group, editing group. Kuwaas ayagana waxaa markaas loo yaqaanaa groups. Waxaad markaa ka isticmaali kartaa waxa aad markaasi jeceshahay. Each group, group kasta waxaa markaa dul saaran wax loo yaqaano buttons. Button ayaa dul saaran each button. Button kasta waxaad markaasi ku arkaysaa properties gaar ah ama astaamo gaar ah markaas uu leeyahay. Haddii aad aragtid badhanka in markaasi falaar yar uu dhinac ka bato, micno ahaan waxaa markaasi lala jeedaa gudaha ayaa ku jira waxyaabo kale oo dheeraad ah badhankaas uu wato. Oo kilig sii fur si aad u aragtid waxyaabahaas kale oo dheeraadka ah uu markaasi badhanka wato, sida badhanka kalarka oo kale. Waxaasoo idil waxaan markaasi si faahfaahsan ugu soo barnay casharadii aan hore u soo qaadanay. Waxaad kaloo markaasi Excel ku arkaysa wax loo yaqaano name box. Name box sida aan hadda u soo sheegnay, waxaad markaasi ka arkaysaa cell address ama cell name, magac markaasi cell aad siisay ama cells cell badan aad siisay ayaad markaasi ku arkaysaa. For example, haddii aan inta taaganahay, waxaan arkayaa name boxka F5 inuu soo qormay oo ah columnka F, lambarka shanaad rowska uu ka taagan yahay. Haddii aan halkan aado, waxaan arkayaa B4 oo ah column B oo markaasi rowska aan taaganahayna uu yahay 4. Horaa u soo sheegnay selka wuxuu ka abuurmaa row iyo markaasi column oo markaa isjaray. Sidaa darteeda waxaa kale oo arkaysaa wax loo yaqaano formula bar. Formula barkan markaasi waxaa loo isticmaalaa wax walbo oo markaasi xisaab ah in markaasi lagu shaqeeyo ama laga geliyo Excel 2007 halkan, ama wax walba oo qoraal oo seelka ku jira si sahlan in markaasi loogu ididgareeyo meesha loo yaqaano formula bar. Waxaa kaloo markaasi aad arkaysaa wax loo yaqaano headers. Kan waa column header oo ah markaasi kolomka iyo waxyaabaha ku asaysan ama ku calaamaysan inaad halkan ka arkaysid. Kan asigana waa sidoo kale rowska iyo waxyaabaha ku calaamaysan inaad halkaas ka arkaysid. Waxaa kale hore u soo aragtay wax loo yaqaano rulers oo ah markaasi scrolling inay ku sameeyaan oo masaradahan, marna inaad kor ku aadid, marna hoos ku aragtid, marna dhinacaad ka aragtid, marna dhinac kale ku sii aragtid. Middan waxaa la yiraahdaa vertical ruler, midda kalena waxaa la yiraahdaa horizontal ruler. Waxaad kale oo arkaysaa wax loo yaqaano tabs. Taabkan waxaan hore u soo sheegnay workbook kasta in markaasi uu yeelanayo tabs. Taabyadaasoo markaas sida defaultiga ah saddex taabyo markaasi uu noqonayo: tab 1, tab 2, tab 3. Each tab waxaa markaasi u dhigmaa worksheet. Tab kasta wuxuu metelayaa worksheet. Worksheetkaasoo markaasi uu ka kooban yahay workbookaaga. This one waxaan leenahay 1 worksheet, 2 worksheet, 3 worksheet. Waa sheet 1, sheet 2, sheet 3. Kuwan waxaa loo yaqaanaa worksheet tabs. Okay, waxaa kaloo aad arkaysaa navigation oo ah markaasi badano aad markaa ku socodsiin kartid haddii ay bataan lacala worksheetyadan. Oo worksheetka intaas waa laga sii ziyaadin karaa, waxaad markaasi ku soo darsan kartaa worksheetyo kale oo aad u fara badan. Sidaa darteeda waxaa laga yaabaa marar qaar worksheetyadaada inay qaar ka mid ah ay gudaha sii galaan. Si aad u soo baxsato worksheetyada, waxaad isticmaalaysaa buttoniska kuwaan ah. Waxaa kaloo markaasi aad arkaysaa waxa loo yaqaano hore u soo baratay view. Viewyada markaasi dhammaan barnaamijkii waa 2007 aan kusoo arkaynay. Sidoo kale halkan waad ku arki kartaa casharkeena dib dambe ayaan ugu arki doonaa. Waa normal view, inaad si normal ah usoo bandhigatid meesha aad wax ku qoraysid Excelka isticmaalaysid. Waxaa kaloo jira view kale oo loo yaqaano page layout. Si page layout ah inaad usoo bandhigato waxyaabaha aad ku isticmaalaysid halkan Excelka. Haddii kale waxaad isticmaalaysaa page break preview, qaab markaasi
بيج بريك اه او بيج كلي او عصب لغو تسايو عشرة دم بقى يعني مركزي كو أركي دونا هدو على إدمو يعني ستو ساقو قادو دونا وحاكا لو مركزي جرا وحلو يقانو زوم زوم بقى نسكان وحي مركز كو سمينا يعني إن مركز أي زوم كو سميان أو أه إن أي كو وينيان أما أي كو يريان إكسل كه ماشي وح قريسيد هدي عاد كليك سيسينا زوم مركزي أوت ونقنايا iyo zoom markaas in marna la soo dhaweeyo in marna markaas la dheereeyo waxaan isticmaalayaa excel ka ayaan markaas ku isticmaalayaa zoom kan aydan sidoo kale hore ayaan u soo barnay markii aan joognay wa 2007 waxa kale oo arkaysa wax loo yaqaan cell pointer cell pointer waa calaamada tan ee markaas dhinacyada ku hareereysan black ama madow oo marka asaan aad ugu calaamaynaysid cell kasta oo ama ku tusayso selka markaas adiga aad taagan tahay waxa loo yaqaanaa cell pointer waxaad ku dhaqdhaqaajin kartaa cell pointerka waxa loo yaqaano mouse ama waxaad ku dhaqdhaqaajin kartaa waxa loo yaqaano arrow keys oo ah up arrow down arrow iyo right arrow haddii aad markaas cell pointerka aad double click ama click siisid waxaad arkaysaa cursorka dhexdiis inuu galo taasoo markaas aan hore u soo barnay cursorka meesha u yaalo in ay macnaheedu tahay inaad wax badan aad markaas qoran kartid ama waxa aad rabtid inaad ku qoran kartid meeshaas waxaan filayaa in markaas casharka excelka iyo hordhaciisa in markaas aad loo fahmay ma anigoo ah markaas ustaad nuur yuusuf cabdullaahi karaama barnaamijkana waxaad markaas idin soo gudbinaysay akadeemiyada akmil mar labaad waxaan idin kugu soo dhoweynayaa barnaamijka Office 2007 كارهان خيبتينان اكسل 2007